Naarinta Yurub Geyo iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxa magaalada Hargeysa mar kale nooga soo diray wariyahaana Cabdiraxiin Axmed Mahdi. Waxa maanta magaalada Hargeysa si diirran loogu soo dhaweeyay fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geyo, waxaana garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport ku soo dhaweeyay abwaaniin, fanaaniin iyo musishano kala duwan. Ugu horreyn waxa halkaasi ereya soo dhaweyna ka yidhi gudoomiye hore ee kooxda xidigaha geeska, abwaan Xasan Saleebaan Dhuuxul Laab Saalax iyo musishan Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle. Maalin oo dhulka ruuban yahay, cirkana daruuro cadfani ay ku gadaaman yihiin waxaa isku beegmay imaatinka Yurub Maxamed Cabdi oo Sultiraxmaad u taqaanaan iyo Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe oo fanaaniinta hormuudka ah ee layska fanka waqtigana u ah ka mida labaduba. Way habooneed hadallo dheer jawiga degan darteed inay idhaahdo, laakiin soo dhaweynta hadalladeeda aada iska kooban. Cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhaweynta oo kooxda xidigaha geesku ay ugu horeyso abwaaniinta Cabdilaahi Xasan Ganay, Shaahuur Top Design, asxaabta kala duwan ee kale, Bahda TV-yada, waxaan leeyahay waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo kalaa furan. Magaaladu waa Hargeysa, waa magaaladoodii, waa madashoodii, waa meeshoodii. Laab Saalax waa idin leh. Waa dhagsanahay annagoo soo dhaweynay walaalaheen oo ugu horeysa Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geyo. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geyo iyagoo u mahadnaqay fanaaniinta iyo taageerayaasha soo dhaweeyay. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabiga Soomaaliland, madaxda walaalkay Xasan Saleeban Dhuuxul, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle Asma, waxaa jooga walaalkay Maxamed Axbakaan Cirro, Arsheeran u jeedaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bahda TV-gaan salaamayaa, akhyaarta caawalkan maanta saakalka nagu soo dhaweysay madaarkan salaamayaa. Waxaan leeyahay waan ku dhownahay kolay meel fog baan aanu aan ka yimid, gaar ahaan waxaanan imid dhulkii hooyo. Aad baan maanta ugu faraxsan inaan magaalada Hargeysa ku suganahay, caasimadii Soomaaliland. Maalinliga farxad badanna wallaahi ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacbiga iyo umadda Soomaaliland. Anigoo mar labaad kusoo noqday Hargeysa, sidan oo kalena doorkii hore la ii soo dhaweeyey kooxda xidigaha geeska oo kooxdaydiya gudoomiye Xasan Saleeban Dhuuxul Laab Saalax, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle iyo xubnaha kooxda inta ugu muhiimsan oo meesha joogta, Bahda TV-yada, dhammaan abwaanin aada u qaaliyo halkan noogu timiday. Aada iyo aad ba horta kulli maanta anigu maba soo koobi karo farxadda. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.